إنا لله وإنا إليه راجعون وحاسسنا الله وحاسسنا وإلمين ساح استاجينا وحمل ويدي وايد عذي أروك فريسته أيضا كنا حذي كنا قرع عنتي لبعض العروس أي قبل إذا سو جهته ومقال عدي حنو بدن أجا سيدا لو استاجينا يو أو قربها لو جليو وايد وايد مير دبولنتي قبل واتنا أنت إنسان بحين كذبنا واتنا مركي حكتي إله بعيد كداري بالفيرية فرق جود حي وأنت إنسان بحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتي لقى بيرو أتبع إني سلام يا ملكسته ودنو الدافع هذا أنا كدعو إنسان يا سكستو مو قينا إيه مقال كينا به إدين سوكاريو مقال كه أنجعلها إن هالك إدي كلو داقو أي واحد تحي مقاله كلا دون كلا نحيس بدن مقال كبو هري هدان إدين سوقفتو وعلى بعض الجرأة كواس أو هصاحبه براها بشدنا عالم ك هذا الهم بدن كلي كدي مركي هالكي إكود الشقينين حرقفيا إسوق كلا نحجش متكمله أي عردي كبرتي وحنا بلابي صاحبك أو فريو إنه قيامه هالكانة أو كوا كجسية وحنا دين حياة مقال على الحمى بدن داو شدي سنة قف على الأرق ميانة إسن داو كرين قف إسك عادية وحو سمينا يا حالك ايكو دا شقيان حالك لغو ايبيو غاس كوكركا ايو وحو سمينا يا غاس كوكركا انتقاتو ايو وحو بلاوة يا مدح اينو كرده هادا وح موغال كاس ايان جعالها اينا حالك ايدي كلو داغو وحان كلو جعالها اينا حالك ايدي كلو داغو موغال كاله او كايا بين دونو هادي اد مقل جرتي بوشدة صوماليا قار كمي دا قارهان قلينتا صوماليا سوو جرو ويلل اي قبلو او تهريبا يا دالك سعودي عربية qarkoodna waxay mari jireen tahriibka magaalada Boosaaso halka ayayna doonka raaci jireen Yemen ay ku tigi jireen kadibna Yemen ay ka sii anbaqaan jireen ilaa xuduudka Saudiya sidaas ay ku galaan halka uu aadi jireen shaqo dhaanta mid taalo dalkooda Soomaaliya waxaan kaloo maqli jiray tahriibayaal kale oo u dhashay dalka Ethiopia gaar ahaan oromada inay qayb ka yihiin dadka shaqo u doonka ah ee u tahriibi jiray dalka Saudi Arabia kuwaas oo qarkood inta badan mar jiray dalka Djibouti halkaana ka sii ama bixi jiray waxaan kala idin hayaa company ka howlgala dalka Kenya kaas oo qaabilsan in uu kaxeeyo dad yooga shaqadoonka ah ee jecel inay ka xamaashaan dalka Saudi Arabia kuwaas oo inta badan kaxeeyo dadka dhalashadooda ee tahay Kenyaanka kuwaas oo lagu kaxeynayo baasaboorradooda kambaniyashaas ku kaxeynaya markii ay dalka Saudi Arabia ku geeyaan boqolkiiba konton mushaarad kaaga ayaga ayaa iska leh marka hore ayaga ayaa ku qarash gareenaya lacagta halkaan aad uga mabaxaysid ee diyaaradda aad ku raaceysid ee dalka Saudi Arabia ku geeynaayana ayaga ayaa ka bixinaya markay Saudi Arabia lagu geeyana waxa laga qaadayaa passport-kaaga kadibna halkii ayaa ka shaqo bilaabaysaa waxaan halkaas ku galeysaa agreement warqad ayaa saxiixaysa 2 sano 3 sano 5 sano wixii ahaato halkaas ayaa ka shaqo bilaabaysa oo aad ka shaqeynaysa sanadahaas markay ku soo dhamaadaan waxaad lagu soo celinayaa dalkaaga ama dalka ay ka dhasheen oo ah Kenya muqaaladaas iyo muqaalo kale oo sir ah oo aan idin qarinayo ayaan jecelahay inaan halka idin kula wadaago inta aan si ugu dagalin hadii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay maanta fadlan ugu soo biir channel kana Aisha lifestyle subscribe sar sidoo kale waxaan ka codsanayaa muqaalkan inaan like saarto si muqaalkan uu u gaaro saaxiibo badan kuna soo dhawaada muqaalkeena maanta dawdayashna qiimaha iyo qadarinta mudano isku soo naqasho wanaagsan muqaalka ugu horeeya ayaa wuxuu yahay muqaal hadal heen badan ka dhaliyay baraha bulshada caalamka waa laba wiil oo saaxiib ah kana wada shaqeynayay meel lagu iibiyo gas cookerka masiibuna halka waxa ku yaalay amba ku taalay CCTV camera duubaysa dhamaan alaabta halkaas taala si loo ogaado alaabta laga bixiyo iyo alaabta la soo geliyo hadaba labada dhalinyarada ah ayaa mid ka mid ah fadhiya midka kale tana waa kor taagan yahay halkii ay ku murmayaan muran dheer kadib kan hoos fadhiyo wuxuu ku jiraa shaqadiisa oo wuxuu qoraya gas cookerka halka laga qaaday kii kale tana aradii ayaa ka tanbadinaysa kadibna wuxuu bilaabayaa saaxiibkiisa rumaad ee halka ka wada shaqeynayeen in halkaasi uu nafsad ugu qaado wal ciyaadu billah wuxuu bilaabayaa gas cookerkii inuu madax uga garaaco ilaa nafsadu eediso waa muqaal xanuun badan fadlan hadii aad tahay hooyo uur leh
أم بقف عن قارن سدد يتوصله أم بقف على رجلي عسن فلا المقال كان حد داون مقال كانوا حاجة على هاي مكهرة إلى نسل داون إنا لله وإنا إليه راجعون وحو حاسس سنة الله وحو حاسس سنة طال يلون فيلا يأناد مقالك داوتين نين كان وحا أصمينا يا أيا وحي تحي مركورا نينكي وفر يا أيو حقاسك وبلابا يا قورتا نينكي علاسكي أيا كتن بدين أيو حانوكي أيا كتن بدين أيو وقال لآن أيو نروكو دعايا كدبنا نينكو حو بلابا يا in gaasay kale ay halka yaal inta soo qaato inuu madax ugu dhufto ki oo ku dhufta muyaane mid kale ayuu doonanaya kadib wuxuu bilaabayaa inuu madax ugu dhufto mid saddexaad ayuu doonanaya oo ku dhufanaya illa oo ninka jooji gabi ahaanba wax dhaqdhaqaaq ah markuu ogaaday in ninkan naftu ay ka baxday oo sanba nooleen ayuu ka dhaqaajinaya waliba asaga oo laafiyoonayo laakiin wuxuu iloobay in halka ay ku xiran tahay CCTV camera ugu dambeyna la soo qaban doono wa muqaal aad u xanuun badan waxaan kaloon halkaan idinku haya company ku yaala dalka Kenya kaas oo inta badan diwaan geliya dadka dhalashadooda taakeeyanka kuwaas oo shaqo doonka ah kadibna u kaxeeya dalka Saudi Arabia Saudi Arabia ay geeyaan waxay u geeyaan family kamida familyada halkaas joogo kadibna halka ay ka shaqeeyaan company-ga waxay danta ugu weyn ugu jirtaa ayaa waxay tahay boqolkiiba konton mushaaraadkaaga ayaga ayaa qaadanaya inta kalena adiga ayaa qaadanaya laakiin marka hore way ku maalgelinayaan sharciyaga passportkaaga ayay kuu keenayaan lacagta diyaaradana ayaga ayaa ka bixinaya halka marka lagu geeyay company-ga meesha ku geeyay cida lagu geeyo hadeen cid wanaagsan wadna shaqeysanaysa hadii cida kugu xumaatana kama soo tii kartid oo marka xagga lagu geeyo shiisku wuxuu yahay intaas oo sano inaad familkan aad la shaqeyn doonto waxa laga qaadaya dhamaan passportki iyo wax kasto oo aqoonsigaaga ahaa haddii ciidas kugu xumaato nasiibkaaga ayaa qabta waxaan idin hayaa muqaal aad u xanuun badan gabar keyan ah oo markii xagga la geeyay familkii loo geeyay ay garaacayaan walibana si arxan darro ah ayuu garaacayaan waxay u diidayaan cunadii ay cuni lahayd gabadha markii ay ka baxayso elaborka Jomo Kenyatta waa gabar qurux badan daayir laakiin waxaa lagu soo celinayaa ayada oo san la arki karin aad mooda gabadhan geed ayay ku xirneyd cunana lama sii jirin ayadoo socodka dhibayo ayaa la keenayaa elaborka Jomo Kenyatta laga soo dejinayaa hooyadeed istaaga ayay ka dhiceysaa naxdinta ay ka naxdo gabadheeda dhaawacyada ka muuqdo iyo sida ay u lixun tahay bal muuqaalkaasi aan isla daawan naagta aad arkaysaan ee qamaarka binkiga wadato waa naagta kambaniga madaxda u ah waxaana ku dhagan waa gabadha hooyadeed oo leh gabadheeda ayadoo caafimaad qabto ayaad iga kaxaysay waxaad ii keentay gabadheeda oo xanuunsan waxaan u baahanahay xaqiiqa waa muuqaal xanuun badan waxaan kaloo halkaa idin kula wadaagayaa muuqaal kaleeto gabadhii aragtideeda iyo sida hooyadeed markay aragto ay u qaracmayso walibana ilmada ay ugu qabanayso istaagar ugu dhacayso waa muuqaal aad u xanuun badan waa muuqaalkaasna aan isla daawan gabadha waa gabadha go'a gududka wadata aragtideedana heba haye miisa haye waa mbsa aad hoos tartiga ku soo diraa haye haye gabadha waa gabadha wadata garbasaarka ama go'a gududka iyo balaaga isku xardhan socodka ayaa dhibaya waxay hadda u imaaneysaa waa hooyadeed halkaas waxaa isugu soo baxay wariyaasha ka howlgala dalka Kenya kuwaas oo raba in xog ogaal ay u noqdaan dhibaatada gabadhaani gaartay bulshada Kenyaanka ah la wadaagaan dhibaatada ka taagan dadka halkaan laga kaxeeyay ee kambaniyasha beenta sheega kadibna geeyay dalka Saudi Arabia sida kadibna sida arxan darada ah loola dhaqmo hooyadan bal eega ilaah baa idinku dhaariyay wa ilmeynaysa istaagina way xamili weyday waa ay dhacday ururkay fariisatay ayada oo ka naxday kana qaracantay dhibaatada culus ee gabadheeda soo gaartay waa muuqaal aad u xanuun badan eega
sida loo istaajinayo oo garbaha looga galayo hooyadii waa idab miir daboolatay gabadhii waa tana inta ay san bixin kadibna waa tana markii xigtay ilaah baa idinku dhaari bal fiiriya farqiga u dhaxeeya waa inta ay san bixin waa kuwan kambaniyaasha dhigmiiratada ah ee dhibaateenaya dadka keyaanka ah kadibna halkaa geynaya gabadha bal eega waxaad moodaaba gabar geed ku xirxirneed ee intaas sano aanan cunno iyo cabid midna la siin hooyadan ilmada ayaa ka qubanaysa waxaana sabab u ah kambanigaas gabadhooda rajo geliyay ee dhahay waxaad ka soo shaqaysanaysaa halkaa lacag badan daawadayaal arxandarada taalla muddooyinkii ugu dambeysay dalka sacuudi carabiya ayaa sidaa ah kambaniyaasha kenya ka howlgalana waa kuwa noocan oo kale ah kadibna dadkaa kaxeeya halkaana geeya waxaan kool halkaa idinkula wadaagayaa muuqaal aragtidiisa eeba ka sii darantaa in la daawado waa gabar si lif ah loo garaacayo oo kenyaan ah oo weliba qol inta la gashta si arxandarro ah loo garaacayo waxaa sidaa u garaacayna waa dad islaamnimo ku dhashay kuna soo barbaaray waxayna garaacayaan waa qof gaal ah oo magan u ah ee gurigu u shaqaynayso oo marti u ah ayaan darada taal ayaa sidaa bal muuqaalkaana isla daawano odayaasheena qiimaha badan oo waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan haddaad nagu cusubtihiinna waxaa idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan aad lag saartaan si muuqaalkan uu gaaro saaxiibo badan muuqaalkan kan xiga intaa kulmi doonana fi amaanillah.